calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jumca ah qodobba xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog عيد وناكسن عيد مبارك كل عام وأنتم بالخير صومالي ذا كحيران على انسيدا ميديا حق حساسيا محور روبلك لهاد لي حسن شيخ محمود مركي وغو تغي هويقي ساس لمركاسين كلون عروس أيشن رئيس الوزارة حكومة دحيل غارسين تا محمد حسين روبلي أي هويقي ساكو بوغدي مدحويني هوري صومالي حسن شيخ محمود دو كمي ده مشرحين تا معارضكا او اتاقن حلك مدحتيني مدى دلقي سلمركاسين سيوي نغو سهر جيدو مدحوينا وقت ينسى لما ده فرماجو رئيس الوزارة روبلي اي مدحوينا حسن شيخ محمود ايا كلون كودي وغا وضا هاد لي حالة دا اي سياسة دا دلقي ka sigaar ahay waxay diirada u saareen arrimaha doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan dhawaan sida lagu sheegay qoraalka soo baxay xafiiska Roble Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyay munaasabada Ciidul Fidriga Ra'iisul Wasaaraha iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka wada hadlay amniga guud ee dalka xasiloonida caasimadda magaalada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka dalka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Roble kulanka uu ra'iisul wasaaraha hoygiisa ugu tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo Roble uu dhawaan dib ugu soo laabtay dalka kadib markii uu safar cumro ah u aaday boqortooyada Saudi Arabia isla markaasina halkaasna Alla ku soo bariyay inuu fududeeyo arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaraha Roble ayaa bilaabay kulamo la xiriira sidii loogu guuleysan lahaa dadaalada uu ku doonayo in dalka ay doorasho ka dhacdo wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday inuu wax kasta la fududeyn doono wixii ka dambeeya markii oo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo mas'uuliyadda doorashooyinka ku wareejiyay ra'iisul wasaare Roble madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar fagaare ka sheegay in si dhab ah ay ula shaqayn doonaan ra'iisul wasaare Roble haddii uu ka soo baxayo waajibaadkiisa laakiin haddii uu ka soo bixi waayo waajibaadkiisa oo nin rag u noqon waayo waxaa qasab noqonayso in mucaaradka ay seeftooda dib ula soo bixi doonaan dhinaca kale madaxweynayaasha galmudug iyo Hirshabeelle oo salaada ciidda kula duguday boqolaal shacab ahay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qoor ayaa boqolaal shacab ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug kula duguday salaada ciidda masjidka Inji ee magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha ayaa shacabka ku dhiirageliyay in la caawiyo dadka masaakiinta ahi lagana wada shaqeeyo xoojinta amniga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si dalka uu gaaro horumar iyo amni dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen ayaa salaada ciidda kula duguday boqolaal shacab ah iyo madax kala duwan aqalka madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar madaxweynaha ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Hirshabeelle ugu baaqay inay iscaawiyaan oo ay caawiyaan dadka daadad ku qaaday agoonta iyo danyarta ee ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle ayuu yiri guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya iyo magaalooyinka Muqdisho ayaa si weyn loogu ciiday maalintii koowaad ee Ciidul Fidriga iyada oo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay u hambalyeeyeen shacabka Soomaaliyeed dhinaca kale waxaa si weyn loogu ciiday magaalada Baydhabo waxaana ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed mudane Cali Saciid Fiqi ayaa salaada ciidda madaxtooyada kula dukaday qaybaha kala duwan ee bulshada iyo golihiisa wasiirada ee maamulkaasi Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa munaasabadda ciidda awgeed waxa uu waqti la qaatay ka qayb galayaasha salaada ciidda Fidriga isla markaasina qof kasta u hambalyeeyay Laftagareen ayaa hambalyo u diray dhammaan muslimiinta gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed isagoo ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Fidriga ugu baaqay in loo naxariisto dadka danyarta ah iyo masaakiinta ah sidoo kale waxa uu sheegay in ammaanka laga wada shaqeeyo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xilligan waa xilligii ciidda ahaa waa xilligii midka wax haysto uu baahan yahay kan wax haysan uu baahan yahay kan wax haysto gaar ahaan dadka masaakiinta ah agoonta iyo dadka aad u liita ka war haya dadka dariskiina ah waad ogtihiin ciidan farxad malahan iyo reynreyn haddii dadka dariskiina ah ama dadka ehelkiina ah aysan awoodin inay wax helaan ama ilmahooda aysan awoodin inay ciidaystaan marka waxaa idin leeyahay ku dadaala inaad sadaqada badsataan maanta kale oo aad isgacan qabataan haddaad tihiin dad walaal ah oo Soomaaliyeed waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkaga sheego bishaan barakeysan dad badan ayaa nooga dhintay haddii ahaan lahayd askar iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu geeyo jannatul firdowsa dhammaantoodna uu sabr iimaan naga siiyo intay ka baxeenna Ilaahay uu naxariis Ilaahay uu sabr iimaan ka siiyo iyagana naxariis janno Ilaahay inuu siiyo waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta idin sheego xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashada
dalka wuxuu jeheysan yahay doorasho waad ogtihiin xukuumadeedii anigaba mas'uuliyaddaas culus inaan qaaday idinka marka waxaa idinka baryayaa haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa iyo shacabka soomaaliyeed inaad igu soo ducaysaan inuu ilaahay hawshaa ii fududeeyo hawshaa culus ilaahayna igu garabgalo kullu caam waantum bikhayr dhammaan dadka soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo aqbalo amaasha wanaagsaneed ee bisha ramadaan iyo maalintan weyn ee khayrka badan khayrkeeda iyo dembidhaafkeeda ilaahay inuu na siiyo dadka soomaaliyeed waxaan u dardaarmayaa midnimo waxaan u dardaarmayaa ku dhaqanka diinta ilaahay iyo cabsida ilaahay waxaan u dardaarmayaa isweheshi iyo iswalaalsi waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dhammaanteen in ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo aan isku gargaarno dad badan oo walaalaheena ayaan awoodin maanta inay ciidaan oo ay farxadda nala wadaagaan marka kuwaas liita aan maaragtay u gargaarno aan garab istaagno waxaan maanta ku ciidaysanaynaa saad u jeediin masaajidka weynaha isbahaysiga si nabadgelyo ah ayaan kuwada ciidaysanaynaa waxaan leeyahay umada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan kullu sana waantu tayibiin sanadkan waxaan rajaynaya inuu ka fiicnaan doono sanadihii kale sanad wanaagsan ciid wanaagsan waxaan u mahadcelinaa hay-adaha amniga oo run ahaantii intaan khalkii oo meesha isugu timid oo lagu qiyaasay ilaa 10,000 wax ka badan oo amnigooda saaki ilaa hadda u taagnaa ayagana aadaan ugu mahadcelinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam waantu bikhayr waxaan ilaahay ka rajaynaynaa bishii barakeysneyd ee acmaashaa soo qabsanay inuu ilaahay laga aqbalo taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal wa insha allah waxaan u rajaynaynaa ummadda soomaaliyeed maanta halkan iyo daafaha waddanka ku ciidaya in ciiddan iyo ciiddeeda kale ilaahay u gaarsiiyo ayagoo bashbasha oo barwaaqa ah saalix alacmaal ilaahay naga aqbalo soonkii aan soo soonay iyo sadaqadii iyo salaadii intaba ummadda soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan sanadkan sanadkiisa ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo reerreen iyo farxad iyo intaan in ka badan ciid wanaagsan waraan magacii waa cabdisaaq maxamed oo loo yaqaan cabdisaaq dalxiis waxaan ka imaada degmada wadajir maanta waxaan hortaaganahay masaajidka weyn ee spaciga ee magaalada muqdisho waxaan aad iyo aad u faraxsanahay shucuurtiida maanta bal soo kuibi karo inaan maanta dadka muslimiinta ama dadka soomaalida aan farxadda maanta an la qaybsado kumanaano qofooda masaajidka isbaasiga sida u buuxo iyo sida dadka shacabka soomaaliyeed ay maanta u joogaan farxad iyo aad iyo aad ii tahay bismi illaahi raxmaan raxiim ciid wanaagsan ciid wanaagsan kullu khayr dacaam waxaan dhammaan salaamayaa muslimiinta muslimka meel ay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan raxmaan raxiim magacii waa cali diblaawe waxaan guud ahaan ummadda islaamka khaasatan ummadda soomaaliyeed dal iyo dibad gobol iyo caasimad meel walba ay joogaan ugu hambalyeynayaa ciid barakeysan dhammaan walaalayaal kullu caam waantum bikhayr waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ugu faadaysanayaa munaasabaddan walaalaha falastiin ee dhibaatada israa'iil iyo yuhuud cadowga isoo raaca u haysto waxaan ilaahay uga baryaa inuu cadowgaas ka dulqaado ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid